waxaan saaka u soo istaagay saan u daawado xilka loo dooranayo uu ku guuleysanaya mayor cabdikarin axmed mooge. Cabdikarin axmed mooge ma odhan karaya maanta waa inuu hebel, waa ina qabiil, waxaan odhan karaya waa xildhibaan qaran. Waxaan u rajaynayaa maayornimada loo doorto inuu ilaahay ku guuleeyo. Waxaan doonayaa Hargeysa oo cagaaran, nidaamsan, qurxisan oo nadiifa. Waa afartii uu noo qabtay ee ahayd inuu isagu wax kaga bedelayo dalka iyo Hargeysa. Waxaan rajaynayaa inuu ilaahay xilka ku guuleeyo cabdikarin. Waxaan leeyahay cabdikarin, ku tagtaagsan nacabkaaga, ku tayeysan guushaada, cadowgaagana waxaan leenahay ilaahay ha kaa tiriyo. Xilkaagan ilaahay imika ku igmadayna, waxaan rajaynaynaa inaad noqoto mid ku guuleysta oo ilaahay la garab galo. Isha nacabku kaa dadan, Hargeysa way socotay. Waxaan leeyahay ilaahay ku guuleeyo. Horta waan salaamayaa m t v iyo tv-gan, runtii aad waa tv fiican. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, horta cabdikarin axmed mooge iyo ninka kale la doortay ee maayor ku-xigeenka waa rag dhallinyaraa oo raggii loo baahnaa oo ummad fara badan dooratay. Laakiin rajada aynu ka sugayno ma qabanayaan haddii aan cashuurta sideeda loo bixinin oo aan lala shaqaynin. Raggana waxay nageeyeen, yurub bay nageeyeen, magaalo qurux badan yurub ka midayna ayay ka dhigeen Hargeysa, ay magana sabalanqaadkooda noqday. Laakiin taas waxay rumaysaa inagoo cashuurta bixina, la shaqayna, qof walba wixii cashuurtii ku waajibtay iyo wixii kale ku dari karaba bixiya, markaas bay waxnu hagaagayaan. Waxaan aad u hambalyeynayaa maayorkaygii tegaya, maayorkayga cusubba. Waxaan leeyahay waxaanu hadaanu haweenka iyo dhallinyarada waxaan isku kaa barbartaagi doonaa, si aanu dalka horumar kuula gaarsiino oo aanu kuula shaqayno, oon hashiishka kuula haadno, oon geedaha kuula beerno, oon xoolaha kaala saarno. Intaba waan isla kaa barbartaagaynaa haddii ilaahay yidhaahdo. Intaba waan kula qabanaynaa adiguna dadaalkeeda yeelo, aanu kaa aragno inaad wax la timaado, annaguna waan isla kaa barbartaagaynaa haddii ilaahay yidhaahdo. Dadka shicibka reer Hargeysana waxaan u sheegayaa, qofka daasaa dee la xajaal dalka kaa hayso oo aad u dhalatay, ood ciidda u dhalatay, xashiishka aad xabadda biyeed cabteed tuurayso iyo xabadda sharaabeed cabteed ku dhex tuurayso dariiqa, la xajaal ha kaa haysa dalkaaga. Qaado caagadaada iyo daasadaada biyaha ku cabtaba gacanta ku qaado, la ta gurigaaga si aad xashiishka ugu riddo. Haddii kale ciiddaad ku dhalataa ku dacweyn doontaa. Ilaahay baana kaa dambeeya. Isagaajiya, uskaga iska gura, u fiirsada dalkiina. Dalkaagii ilaahay baa jecel, adiguna waad nacabto, xashiishka baad ku dhex tuuraysaa. Xashiishkaas baan idinku yidhi, qof walowba gacanta ku qaado, qof walowba gurigaaga gee. Maantana waa ina maayoradiina inta soo darartaan la xaadhaan oo la fiiqdaan oo la gurtaan oo la beertaan. Nina keligii horumar ma gaadha haddaanu shicibka ka haysan oo shicibka wax la qaban. Halkan todobadiis waxaan u yimi maayorkii aqlabiyadda lagu doortay oo xilka la wareegayey inaan ku soo dhaweyno xafiiskii. Waa dhif iyo naadir in saaka oo kale xafiiska dowladda hoose loo soo kalahaa, in laga kalaha mooyaane. Reer Hargeysa waxay danabayaan neecawda doorashadii dhacday. Isbeddelku wuxuu ku xidhan yahay shacabku inay arkaan maayor cusub soo dhaweeyaan oo u firfircoon, kuna habboon shaqada loo igmaday. Maayorka maayor ku-xigeenka labada waanu hambalyeynayaa. Labada waxaa laga doonayaa wixii loo doortay ee dadweynuhu usoo doorteen inay ka soo baxaan. Waa in lala shaqeeya, dadweynuhu ay la shaqeeyaan. Aad baan u salaamayaa m t v. Hambalyey waxaan u diraa jamhuuriyadda Soomaaliland. Mid kale waxaan hambalyeynayaa maayorkii maayor ku-xigeenka oon hubnay inuu maayorku yahay cabdikarin axmed mooge liibaan oo loo doortay iyo Khadar ku-xigeenkiisuna Khadar yahay. Hambalyey ayaan leeyahay. Waan la shaqeyn doonaa insha allahu tacaala oo waxaan noqon doonaa dadka ay ku duula gacmahooga ay ku duulaan. Midda kale waxaan jamhuuriyadda Soomaaliland u rajaynayaa inay gacmahaas soo qabsadaan siday Hargeysa horumar lahaayeen. 26,000 baa codeeyay, 26,000 way taageersanaayeen, 100,000 in ka badan baa maayorka qalbiga kala socotay in codeysiin kalaba. Marka hambalyey ayaan leeyahay inta la doortay, inta kalena waa rag la doortay inuu la shaqeeyaan dhammaantood. Marka guul baan u rajaynayaa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka hore waxaan hambalyeynayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Marka xigtana waxaan hambalyeynayaa soona dhaweynayaa maayorkii maayor ku-xigeenka. Waxaana leeyahay hambalyo maayorkii maayor ku-xigeenka waxaa laga rabaa inay caasimadda Hargeysa ee maanta intaasoo cod ay ka heleen in ay u shaqeeyaan, ay ummaddana sidii hore ay wax ka beddelaan. Marka waana soo dhaweynayaa, waana hambalyeynayaa maayorkii maayor ku-xigeenka. Waxaana leeyahay dalkiina u shaqeeya, kuwii shaqaysta noqda ee aha noqonina kuwa ka shaqaysta. Waad ogtihiin maayorka inta cod uu helay ummadda intaa leeg baa dooratay. Ummadda intaa leeg ee dooratay waxaa looga baahan yahay inay wada shaqeeyaan, ay la shaqeeyaan maayorkii maayor ku-xigeenka, golaha deegaanka dhammaanna waan wada hambalyeynayaa, waana wala shaqeynaynaa. Aad baan u soo dhaweynayaa maayorkii maayor ku-xigeenka.
وغرين وحسلام يأتي في إم إم تي في بعد السلام وحنا هم بلينا يا مايرك عصوب عبد الكريم أحمد موج ليبان رنتي ومدة سومالان قارهان هرقيسة صدنا صنوا إنه كنا ولا عاصمة وشكر دستان هوستنا كقولون تاي عبد الكريم وحنو طورناي إنه إنه شيء عصوب من وجهه عاصمة عاصمتها ندون كتر تنقل كرتاي نص مايو مركا وحريتين إن شاء الله تطبيق طوان ك حمنات يقولها ديجان كا وحلقة صدرت ميدول بالدقمة ميدول بحافظ ميدول بالدقمة دي ساي ميدول بحافظ دي ساتو هرم مريو هرقيسوا الدقمة ينسكتي مركا هرقيس الدقمة كاساتي قام يسكو قبضان هرم مر هرقيس ويجاري سهرم كا دونيس كل واحد في عالم جاي من تي في واحد رتشين نا إلا بذا أي مقال واحد في عام قبضان دونا المايركي كي مايركو حينكوا هرقيس ما أنت واقع عصبة وبريء واقع عصبة وبريء قولها ديجان كا عصب قارهان مايركي مايركو حينكا مايرك أغلبيدا لقو دارتاي هي مايرك حيجان كيسا آدي آدي ينقو دعيننا ان رير هرقيسان وحنو شيئنا عد كافرا بدن لي سيين عبد الكريم ان آنكا غهرين او اي كلاش شقيايان محايا لي عبد الكريم سيدي هرقيسي ان او اكاتو وچعلا ايو ينو شيئي او برنامج كيسي اولا لها كو غالي تانا واك أغلبيدا كو كسبضي مركا ما عدكا اينو كو دينا ومقالة قرحينا يا مسا عدكا بدن اينو سيد قعان تا اينو قعد اينو مينو كلا شقينا واسويال دادوينا هرير رقيسة دح تالمان تتاسي ان هرقيسي سيدي و چعلا عبد الكريم او اكاتو ايو اينو شاقي مركا ما دام اينو لا چعلاني سيدي و اينو شاقي واناكسنيد اينو اينو كلا شقينا ويسكا وحوق بسا اينو كلا شقينا قارهان دالين يرادا ايان كودي ريقلين ايا إسقي ما يركو حيجان كي سبا عبد الكريم أحمد موجي خضر أحمد عمر قام فرنا يا نكسود وين هذا نهاية قوية هنكية دل يرى ذا رير هرقيسة وحن هو بلن قاعد هنا إن سمي متدا وعن ما أولا شقينا وأن مجال ذا أولا قرحنا وأن حشيش كأولا قرنا وأن ما قا يو ما سبتونا كجدونين تاسع يا بلن قاعد يا عد كاب بدون عبد الكريم لأن واحد كتر شو ميسا رير هرقيسة سيدا وتشعلين وحن كفر حسنا هاي ما يركا عبد الكريم أحمد موجي عبد الكريم أحمد موجي وحن كفي لنا إن إنه نقضه ما يركي هرمر له تلكن وباهن يهي سيبهان مردوشح مردوشح وحي وباهن تهي لسمو آد ودا إيو شيو بناني وحن كر رجنينا ودار كيسان ساعدة شعب كتاقي يهي إساقو الله دوران إيو ما يركي مردوشح او شعب كي رسو مالنين دي بدو ودتاقي يهي شعب كي دورتي عود كي سسيي وحكوا ما ير كرامالي هرو أمي دعين ماير لو دورتو او انتا سو امدي تعدد تاغتو هالانتهاي مايردي هور لما اوغاه جيري خيل لو دورتي اي خيل الى عدو منو كمقلي جيرني لكن ماير كان وحو ليهي كرامو انو لهين مايردي هور waxaanu leenahay ilaahay waxaanu ka baraynaa inuu ilaahay cishaada uu ka duwo oo ilaahay ku guuleeyo oo ilaahay ka dhiga mid wax tar leh sidoo hore u balan qaaday markuu is soo sharaxay wuxuu yiri ilaahay uu khayr hadaan ii lahayn haygu guuleynin ilaahayna uu aqbalayo waxay saameyn ku leedahay ducadiisi in khayr u leedahay dalkan iyo dalkan waxa weeye maayir loo baahnaa maayir loo haraadana waxaanu leenahay insha Allah bismillaahi kariin maayir wax tara oo muuqda wadarkaysa mu inaay wax tarkiisi xilkiisi wadarkaysa iyo wax qabadkiisi ummadu sida u baahan